waxaa soo gabagabeeyay tartanka fasalada iskuul ka taaj ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir kaas oo muddo dheer soo socday waxaana ugu dambeyntii galabta kulankii finalka fooda isku galiyay fasalada form 4 iyo sidoo kale fasalka form 3 ayagoo markaasi ciyaarto waqtiga lagu talagalay barbara ay ku dhamaatay tartanka oo ahaa mid xiiso badan dhamaan ay ka qayb galayeen fasalada iskuulka ayaa asagu soo gabagabeeyay waana ugu dambeyntii fasalka form 3 noqdeen kuwa ku guuleystay tartanka kadib rigoorooyin ay kaga qaadeen dhigooda fasalka form 4 markii uu tartanka soo gabagabeeyay ama ciyaarta seeriga garsoorku ka dhawaajiyay kadib waxaa qodobada jeediyay masuuliyiintii sidoo kale maamulka tartanka iskuulka markaasi u qaabilsanaa ayagoona sheegay in marka ay kaga dan lahiyeen fasalada inay isku dhex galaan tartankan sidoo kalena dhalinyarada ay ugu abuuraan jawi isdhexgal bismillaahir raxmaan raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa walmursaliin sayidina maxamed iyo calaa aalihi wasaxbihi wasalam intaas kadib waxaa aada ugu faraxsanahay dhammaan telefishinada kala duwan ee kasoo qayb galay xafladeenan xiritaanka kubadda cagta oo soo socday muddada sane dugsiyeedka 2022-2023 iskuulka taaj primary and secondary school degmada wadajir waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay ugu horreeya gudoomiyaha degmada qaybta sportiska maamulaha iskuulka macalimiinta foomastarada ardayda form 4 iyo form 3 oo soo gaaray heerkii ugu dambeeyay haddaan ujeedada soo koobo iskuulka taaj sanadkan iyo sanadihii hore wuxuu soo qabanayay inuu dhiirigeliyo ardayda kaasuu ku dhiirigelinaya isboortiska iyo isdhexgalka kaasuu aan ka faa'iidnay isdhexgalka ardayda inay fasaladooda wada macaamilaan inay fasaladooda isla ciyaaraan inay iswalaalaystaan alxamdulilah ilaahay wuxuu nagu guulayay iskuulka taaj sifadiisa ah inay akhlaaqda iyo ardayda isjeclaantooda iyo isdhexgalkooda aada ugu sarreeyo aada ilaahay waxaan u mahadcelinaynaa inuu nagu guuleeyey kubaddan cagta annagoo ujeedadeenu ee tahay ardayga waxbaridda iyo dhiirigelinta iyo inaan helno waxaa la dhahaa caqli fiyow jir fiyow ayaa keena caqli fiyow inaan eegana isboortiska dhankooda garab ka siina dhallinyarada waxbarashada farxaddooda iyo dhiirigelintooda iyo garab istaagooda waxaan u mahadcelinayaa sharaf weyn inoo ah inay ardayda si qurux badan oo qiimo leh ay kusoo gaareen waxaan u hambalyeynayaa galaaska form 3 oo sanadkan 2023 sanadkan koobka ku guuleystay aad iyo aad aan ugu hambalyeynaa waxaan u hambalyeynaa fasalkeena kale oo form 4-ka oo kaalinta labaad gaaray waxaan leeyahay insha allah hadduu ilaah yiraahdo maalinta sabtida ah imtixaanka ay geli doonaan ardaydeena allah u fuduway dhammaan ardayda soomaaliyeed qaabka quruxda badan iyo akhlaaqda ku dhisan aad u ciyaarteen macalimiintiina aad u ixtiraamteen albiteraha loo xushmeeyey iyo qolooyinka garoonka waqtiga fiicanna siiyey intaba u mahadcelinayaa aad iyo aad ayaan u faraxsanahay khudbo dheer kumaana talagelin waxaan u hambalyeynayaa galaasyada waxaan rajeynaynaa insha allah sanadkaa sanad ka sii xigo inay kasii qurux badnaan doonto wabilaahi towfiiq asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin waad salaamantihiin halkan maanta waxaa nooga soo idlaaday tartan qurux badan oo wanaagsan oo ahaa isdhexgalka bulshada ama isboortisha u taqaanaan maadaama uu isboortisku yahay isdhexgalka bulshada maadaama uu yahay kobcinta garaadka ubadka maadaama uu yahay kobcinta iyo barbaarinta jirka iskuulka taaj primary and secondary school wuxuu go'aansaday inuu muhiimadda siiyo isboortiska ama isdhexgalka bulshada sidaa daraaddeed halkan maanta waxay guusha ku raacday galaaska form 3 oo ah galaaska u diyaargaroobaya sanadama form 4-ka waxaan leenahay hambalyo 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 bismillah alxamdulilah uma salaatu wasalaamu calaa rasuulilahi sala allahu calayhi wasalam ugu horeyn waxaan u mahadcelinaa ilaahay subxaana watacaala oo nagu kulmiyey maanta munaasabaddan quruxda badan le ee soo agaasintay iskuulka taaj maamulayaashiisa iyo macalimiintiisa dhammaan ardayda kulli waxaan leeyahay hambalyo waxaa waaye iskuulyada oo ugu qadiimsan degmadan wadajir khaasatan xaafadda waaxda xanaane ee ku taal marka maasha allah ayaan leeyahay labada koox iskugu imaatay oo form 3 iyo form 4 ee ku guuleysatay form 3 waxaan leeyahay hambalyo form 3 hambalyaan leeyahay form 4-na waxaan leeyahay waa dadaasheen mar haddii final ay imaateen waa ciyaartu waxaa waaye marba dhinacay u dhacdaa marka dhinaciina rigoor laga badiye waxaan leeyahay dadaala insha allah
امتحان كان إلهي يدين فوضي سنة كان مدام لاستي أتيين كو قولي سالة إذن كدهو فنفور ومان تأن قارني قبا قبا دي سينا هاير قبا قبا سو قير سينا سيدو قلاتنا سنة دوسيات كان يكو قولي سين فصل كفوم تري oo noqday champion ka fasalka ee sanadkan ee kubadaas ku guuleystay waxaan leeyahay hambalyo ardayda kale tan waxaan leeyahay dadaal wanaagsan ay sameysteen dadaalkiin halkaas ka sii wada dabcan sanadkan uu kuma eko sanadyada soo socda sidaan oo kale to oo qaban doona